Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden oo soo magacaawday Soomaaliya, Ambassador Barlenga. Kulanka dhexmaray labada dhinac ayaa ahaa mid looga hadlayay dardargelinta howlaha lagu dhammaystirayo doorashooyinka socda dalka iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xoghayaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo sheegay inta uu kulanka socday arrimihii dhowrka ahaa ee looga hadlay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa gudoomiyaha Golaha Shacabka soo booqday safiirka cusub ee dalka Sweden, shalayto credentialsiisii la aqbalay. Waxaa runtiina laga wada hadlayay maadaama Sweden ay tahay waddanka Swedishku yahay waddan maaragtay xiriir weyn la lahaa weligiiba Soomaaliya, oo cooperation fiican ka dhexeeyo xagga waxsarka aad wax walbana ka qayb gashay, oo sanadkii dhaweed oo kale 100 milyan lacag gaadha xataa maaragta ku bixisay Soomaaliya. Waana waddanada runtii aad u tixgeliya maaragtay dalalka soo koraya sida dalkeenna oo kale. Qodobka labaad oo muhiimka ah wuxuu ahaa in doorashadani la wada sugayo inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, oo waqtiga ay shaacisay FIT iyo ay shaacisay maaragtay golaha wada tashiga qaranku ay shaaciyeen ugu dambeeyey in ay doorashadu sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay ay dhacdo, oo aan marnaba dhicin wax dib u dhac la yidhaahdo oo dambe aan soo gelin maadaama muddo soo jiidatay. Waxaa kaloo iyadna uu carabka ku dhuftay ilaalinta qoondada haweenka in iyadana la ilaaliyo, taasi ilgaara lagu wada hayo in la wada ilaaliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa warqadihiisa aqoonsiga dhowaan ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda Sweden u fadhin doona Soomaaliya. Waxa uu muna durba bilaabay la kulanka xubnaha muhiimka u ah dowladda Soomaaliya. Mana Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.